xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyay golaha wasiirada ee uu dhawaan u soo dhisay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ajendaha kulankan ayaa ahaa siinta codka kalsoonida ee golaha wasiirada, waxaana kulanka soo xaadiray 188 xildhibaan. Ugu horreyn waxaa kulanka lagu soo dhaweeyay ra'iisul wasaare Roble oo mudanayaasha ka horjeediyey barnaamijka xukuumaddiisu uu kaga hadlay arrimo dhowr ah, isagoona codka kalsoonida u weydiiyey golihiisa wasiirada. Waxaan idiin soo gudbinayaa barnaamijka xukuumadda oo aan aaminsanahay in ay ka turjumayso marxaladda dalka marayo ee waqtiga wadaguurka. Barnaamijka xukuumadda waxaa saldhig u yahay qorsho howleedka xukuumadda oo ay soo diyaarin doonaan golaha wasiirada marka ay gudagalaan waajibaadkooda. Barnaamijkani wuxuu qeexayaa arrimaha hortabinta u leh xukuumadda sida dardargelinta doorashooyinka, sugidda amniga guud, amniga doorashooyinka, dib u heshiisiinta, xakamaynta cudurka COVID-19-ka, tayeynta hay-adaha caafimaadka, horumarinta cadaaladda dowlad wadaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta adeegga bulshada, iyo xuquuqul insaanka gaar ahaan xuquuqda dumarka iyo carruurta. Iyadoo laga hambaqaadayo go'aannadii hordhaca ahaa ee lagu soo gaaray shirarkii dhuusamareed 1, 2, iyo 3 laguna soo gunaanuday magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka ayaa golaha wadatashiga qaranku ku heshiiyeen mabaadiida guud ee doorashooyinka dalka. Heshiiska golaha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 26-kii Sebtembar 2020-ka. Heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka, ergooyinka, deegaan doorashada, qoondada dumarka, iyo inay doorashooyinku ku dhacaan waqtigooda. Sidoo kale, golaha wadatashiga qaranku waxay 1-dii Oktoobar 2020-ka soo saareen heshiis habraac doorashooyinka kaasoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey jadwalka doorashooyinka, deegaan doorashooyinka, astaynta kuraasta golaha shacabka, iyo habraac u gaar ah doorashooyinka Somaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka iyo deegaan doorashooyinkuba ka horumarsan yihiin marka la barbar dhigo doorashooyinkii 2016-ka, taasoo gogol xaar u ah in 2024-2025 dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Si ay u dhacaan doorashooyinka nabad ah waqti loogu talagalay, waxay xukuumaddu xoojinaysaa amniga guud, gaar ahaan goobaha doorashooyinka. Haddaba waxaa lagama maarmaan ah in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed iska kaashadaan sugidda amniga, gaar ahaan xilliga wadaguurka. Sidaa awgeed, xukuumadda iyadoo la kaashanaysa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay dardargelinaysaa dadaallada dhammaystirka dib u eegista qorshaha amniga ee xilliga wadaguurka. Waxa aana shaki ku jirin in fulinta qorshahan uu siin doono fursad shacabka Soomaaliyeed, hay-adaha dowladda, ciidamada iyo ciidamada amniga ay noqdaan kuwa si wada jir ah u suga xasiloonida nabadda dalka. Xukuumaddaydu waxay mudnaan gaar ah siinaysaa wax ka qabashada xadgudubyada loo geysto carruurta iyo dumarka oo aan dhowr jeer ku celceliyey. Sidoo kale, arrimaha ay diiradda saari doonto waxaa ka mid ah xoojinta wada shaqaynta hay-adaha ku lug leh difaaca iyo ilaalinta xuquuqda dhibanayaasha, gaar ahaan dumarka iyo carruurta. Ugu dambeyn, waxaan eebba ka baryayaa in uu nagu guuleeyo gudashada mas-uuliyadda iyo waajibaadkan naloo idmaday dalkeenna iyo dadkeennana nabad iyo barwaaqo gaaraan. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa mar kale idinkaga codsanayaa in aad kalsoonida siisaan xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban
iyo barnaamijka xukuumadda intaas kadib xilibanada ayaa codeeyay siinta kalsoonida golaha wasiirada waxaana cod ka siiyay 188 xiliban ma jiro wax ka aamusay iyo wax diiday sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan kalsoonida xukuumadda iyo barnaamijkeeda wax diiday malaha wax ka aamusay malahan waxa ogol u codeeyay 188 xiliban sidaas ayay sax ku tahay Cabdi Maajid Cabdiraxmaan Maajid Yare raadiyaha ee telefishinka City magaalada Muqdisho